goobaha loogu diirsaday ayaa ka da'ay inta u dhaxaysa deegaanada galbeedka Hargeysa iyo degmada Arabsiyo. Roobkan oo dhibiciisa ugu weyn uu ka da'ay kontroolka Cabdullaah oo kala qaybiya magaalooyinka Hargeysa iyo Gabiley. Halkan aanu ku suganahay waa dooxada amba buundada dhinaca galbeed ka xigta kontroolka oo biyo xooggoodii uu marayo. Biyahan oo sida aanu arkayna ay ka soo rogmadeen buuraha ku teedsan deegaanada magaalada Abarso. Soomaaliland muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay la ildarneyd abaaro soo noqnoqday, taasoo oo sababtay biyo yaraan saameyn ku yeelatay nolosha dadka iyo xoolahaba. Bulshada Soomaaliland ayaa gacmaha isku qabsatay sidii ay u badbaadin lahayd bulshada deegaanada ay saameynta ku yeelatay biyo yaraantu iyo xoolahaba, iyada oo deegaanadaasi intooda badan la gaadhsiiyey biyo dhaamis, kaasoo ka kala yimid ganacsatada, siyaasiyiinta, xukuumadda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Roobkan ayaa ku soo beegmaya curashada bisha barakeysan ee Ramadaan oo maalinta beri ah la filayo in ay ka curato caalamul Islaam. Roobkan ayaa wax weyn ka tari doona deegaanada ay saameynta ku yeelatay abaaraha ka jira Soomaaliland. Xamse Xayid, wararkalanta afka Soomaaliga CBS TV, kontroolka Cabdullaah ee galbeedka magaalada Hargeysa.